xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxa uu halkan ku caddaynayaa isbeshal khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go-aanka baal marsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir go-aankaas oon u aragno inuusan sharciga waafaqsanayn maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo ayna ahayn in laga hadlo duluucda dacwad aynan ahayn in la soo bandhigo caddeymo maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn taasoo iyadana baal marsan sharciga iyo qawaaniinta dalka xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto sidaa darteed go'aankaas baal marsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaala xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay aad iyo aad baad mahadsantiin su-aal guddoomiyuhu wuxuu xuskaday in aan la helin warqad garsoore ka timid oo ninkaa lagu soo qabanaya ama lagu soo xirraya markii hore maan haysan baa la yidhi midda labaad waxaa kaloo meesha laga caddeeyey in adigu waxaad dalbanaysaan in wakti dheeri ah baaritaan dheeraad ah ayaad leedihin maxkamaddiina weli lama gudagelin macnaha maxaad ka hor geyseen oo aad haysaan oo caddayn ah 48 saac baa la idin siiyey wax caddayn oo hor geyseenna ma aanay jirin caddayntu waktigeedu waa marka dacwadda la dhagaysanayo ma aha hadda waxaan codsanay in nala siiyo maxkamaddu na siiso wakti baaris ah markay maarista dhammaato taasoo wakti dheer qaadan karta dacwaddu dacwo culus weeye dacwo maalin iyo laba caddaynteeda lagu soo gebagabayn karo ma aha waxaan haynaa caddaymo lagu sababi kara in lagu xiro qofka waxaana u cuskanay qodobada 36 ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobada 58 ee xeerka habka ciqaabta kuwaasoon u baahnayn shuruudo arrimo qaarkood markay jiraan in la helo qasab aan u ahayn in la helo amar maxkamadeed oo shuruudaha halkaa ku xusan hadday jiraan hay-adaha baaristu ay awood u leeyihiin in ay qofka soo xiraan kadibna ay maxkamadda geeyaan muddadii uu sharcigu tilmaamay oo ay ku xalaalaystaan xarigooda sidiina maxkamaddu xeeraalintu waxay sameeytay within 48 saac gudahood ayay ku gudbisay 48 saac gudahood markii ay ku gudbisay in loo xalaaleeyana maxkamaddu way diiday taasoo qaanuunka garab marsan hase yeeshee sharcigu wuxuu qabaa in racfaan laga qaato go-aan kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo dhinacii aan ku qancin in racfaan laga qaato racfaan baana xafiiska xeeraalintu ka qaatay billahi tawfiiq.